مدحونها جمهورية فدرال كا صوماليا مدني حسن شيخ محمود وإليان وسيروها كتير سن حكومة دا فدرال كا صوماليا يدنجرها دولة دا تركيا يا كغيب قليه دوشا مركب دقال ليهين عيد مدى دفاع تركيا مناسبة كساب سن دقنقلين تا هشيس كا إسكاشيكا دفاع لبدا دل مدحونها يا حسي تاريخ دا فعوين اي ودحيسا تركيا يا صوماليا غارهان دور كواناكسن اي كقادن ايان دولة ديسكا غرغاركا يا غربستاكا هدادكا صوماليا دا يو حلي ادقا كسو ديرداي ان اي سو غاران صوماليا دولة دا انوالالها نحي اي تركيا او هشيس كاني انك دحيو وادل ايو داد آن غانو برار بدن هيل انو موجيي ووضن صاحب إيو والالا أو أنكو آميني كرنو إسكاشيغان مهيم كأواه دفاع قران نمدينة إيو من نمدينة دوليد مدحوناها جمهورية ده أو مهدعلين إيو بقادين أدري مدحوناها تركيغا أيا شعبك سوماليادو أغو بشاري إن دقن قلين تهاشيسكن أي سورة قلين إيسو دبسو علين ته عيدا مده بده سومالياد أو أواد أوياشا إني كلغود سوغان دفاع بدهنا مددو كدب هدي الله يدمو مانتا ومالك الأوين وعن هم بليين هنا شعبك يوم ما لحد يمسوقي تدمان في تركيا هو آه مالنتي حرية دودة مالنتي معاك ولا شرفت ولا إكرام دودة أي لسه النقدين سيد هاد هالك نلاقيش هيك تاريخ ذن عنكو أوين وعن سيد وكره بقاعدين يا مالنت عروتة أدونك في مالنت عروتة تركيا طبعا وانا مالنت عروتة صوماليا هذه اللي يرادي مدن مصطفى كمال أتا تركي أو أه عبيه جمهورية تركيا وحي أهي الفكر أو كاني سعودين أو دقن قلي وحا أو كاني جمهورية تركيا أو كاني وانا دقن قشواتا بقولك السنة ودى بالدقيسي سنة كلا صوداف حان لها يا هاي ملكا ولا لا تركيا دات مانتا inta turkida ah ee dalkan joogta caalamku dalkan waa u soo wada gurmaday kaalmo badan iyo wanaag badan adduunyada waa ka geysatay waana u mahadcelinaynaa dad badan ayaana naftooda ku waayay ayaga oo dalka Soomaaliya kaalmeynayo oo qaarada kala duwan iyo wadamo kala duwan ka yimiday dhamaantood ka abaal dhacmayna waa u mahadcelinaynaa waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso walaalihii dhawaan turkiga ahaa ee ayagoo samafal of Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo baahan u samafalayo nimankan cadawga ay argagixisadu ay dileen waa ka tacsiyeynay waana ka tacsiyeynayna waana xuseynaa markasta walaalahaasi iyo kuwi ka sii horeeyay oo sidoo kale ku geeriyooday ayagoo dadka Soomaaliyeed u samafalaya oo maxaan ku raadahay garab taagi waxaan leenahay ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo ummadda Soomaaliyeedna taariikhdeeda waa idinku xusaysaa waan idinkaga abaalhaysaa intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo u sheego kalsooni badan inay qabaan ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladooda ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayn ficil ah maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqeynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turkiya ah dhaqaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga Soomaaliya xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeyo ayaa laga furay dhowaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha open heart surgery waxa la yiraahdo lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya isbitaalka muxuu ahaa Rajab Tayyib Erdogan waxaa sidoo kale dhawaan ayadana la furi doonaa xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka waa fursado aanay dad badan oo la kaalmeynay aanay noo hayn ama aanay na siinin waa ka mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin maxaan ku raadahay siyaasad ama NGO nimo ama looga danleyama annaga Soomaali haddaan nahay iyo shacabka Turkiya waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn waxaa naga dhexeeyo walaalnimo waxaa naga dhexeeya maxaan ku raadahay caqiida waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban
waxaan naga dhaxay taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirta sidaas daraadeed anagoo dhammaan ba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu qadarin u hayno haddana waddanka turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore maanta soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen turkiya laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore ma dheera maalmaha ciidanka badda soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah maalmahaasi way soo socdaan waana soo dhow yihiin intii horena waa ka dhow yihiin inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda soomaaliya ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan kelligan ku filnaanno aan gaari doono soo dhaweeyey oo waqtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheer oo kale aynagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey brobagandada dacaayadaha wararka tafsiiraadka ama mufasiraadda xun ee laga sameynayo guud ahaan xiriirka soomaaliya iyo turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii februari sanadkan aan galnay dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan waa dad maxaan ku yidhahdaa noo diidan inaan horu soconno waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteennii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego waxaasoo dhan ma suurtagelayaan dowlad haddaanan helin dowladna waxay leedahay aasaasiyaad la yaqaanay leedahay ciidan ay leedahay dowlad si ay u jirto dastuur ay leedahay dowladi siday u jirto qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto hay-ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto intiba gacantaan ku jirnaa dacaayadaha maxaanku brobagandada oo mashruuca soomaaliya dibha u soo noolaato la shaqsiyadaynaayo la qabiilaynaayo la gobolaynaayo waxaasoo dhame waa astaan iyo calaamooyin cadowgu u shaqaynayo waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye dad badani soomaalidu waxay ku maamaadaa caruurtu habeenkii cabsadaan waayeelkuna maalintii dad badanaa stageka caruurta joogo oo weli markaan colaadii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayay ee khilaafka ka soo shaqaynayay ee xabadaha dadka soomaaliyeed ku ridayay maanta waxay col la yihiin nabadda nabadda horumarka dowladnimada soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan usoo haranayno nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayna hore aan ugu sii socono intaasay ka baqayaan waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin colaadda ku dhiiri jiray dadka soomaaliyeed horay usoo colaadiyey xabada ku soo riday dagaal usoo sameeyey la yaqaano maanta waxay ka baqayaan nabadda waxaan leenahay dadka soomaaliyeed tashwiishka iyo dacaayadaha maxaa aan ku dhahdaa ka dhagoolka ahaada dalkaani waa dhaqaaqay waa socdaa dhinaca nabadda dhinaca dowladnimada dhinaca dimuqraadiyadda dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib usoo ceshanaan ku soconnaa cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto nagu kaalmayso nagu garab istaagto diyaar u ah waa kaashanaynaa cidday doonto aatay laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jaraq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon ku sii nagaano oo aanan hor u soconin qofkas niyadda ka jecel midka kelmaddiisu ay tafsiirkaas yeelan karto midka maxaanku yidhahdaa cadowkalkaalka ee cadowgeena ee muxuu ahay kaalmaynayo midka maxaanku yidhahdaa xorriyaddeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee maxaanku yidhahdaa codka u noqonaya midka argagixisada iyo maxaanku yidhahdaa kuwa dadkeenna waxaynay dib u noqon waa waxa aan ka soo horjeedno waa waxaan rabno dadka soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micnaaya
معناها دبتا إليهن ويالا عبسيدانا ووحا ماشا لوهاية أنك قدمه دل كان لما دعي كارو لما بوبي كارو قف إسكماقا بسكارو ديكتاتور مصر نغن كارو ومحوا هاي وح قف أسيقا انت ماشي إسكي ما إسكي جوغي ومدى سوماليد أنا كنسن وران أبالان قادني بالانقادك وكنت أغنى دك سوماليد إنانو حكومين قف أيغو أيغو ديبتين تلاد المويان قف كار إنانو حكومين ماشا أغوه سيسو هير دقمة هديت هاي إلا ماشا أغو سيسو ملعونة جمهورية حفيز كيغا قفنا إنانو فريسانين دك سوماليد نو فريسان إدين وإسكي جوغيا وأسكن محن كورا معيسنا يا وقت قال بيجيده يا قال لاسان أبوري يا سيان بدردات أوهرو إن محن كورا ده وقت أوصيد هذا يوحى الله وحلا مذا هو مسؤولين تما تجوا الله كشافيا لنا محوا هاي كوا صوص علنا هكا هكا ما أنتوا هذا طبعا وحنا تعالينا والدنيا ظروفه إنتان دق نكوفي مين إنتان دق نكوفي مين وحنا تعالينا ظروفها وياها إيوه أمر واقع جرا حقيقة أقولك كجرت على معاملنا سياسة دا واتيل جمع ليه وفن الممكن وحل يري the art of possibilities وحصرت قلك على رشقة يا مانتا إيه وأنا كجرو وحصرت قل وح قرحون قرحون لكن مانتا حصرت قل إيه وأنا أنا كجرو صورة ما هذه وحنقصوا قبل قبلني وركي ما هذه أم حكمة دي سومار دا إيه محاسن يعني محاق الحرمة محاسن محاسو رابا كرم وحاسو رابا أنصمينو وحسن أيها إيمان دوني وان قارينا هذه ما سنتهم